waxaan mar kale intood la wareegaynaa in alaab runtii ay ugu talagaleen ummadda Soomaaliyeed oo cunno iyo hoyba leh. dabcan alaabtan gadaasheeda ka muuqato oo teendhooyinkii iyo raashinkii kala gedisnaay ee walaalo ay dhiibi jireen ayna kaga muuqdaan ma ahan waa for example, laakiin alaabtan oo badan oo qaarna ay mataqaanaa sodmo ay ku wareejiyeen mar hore qaarna ay hadda ay soo wadaan ayaan runtii kala wareegaynay maadaama aan bannaanka in la aado ay ka jeclaysteen inaan gudaha alaab for example kula wareegno saasay ku waxaysan tahay waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan uga mahadcelinaynaa dabcan walaalahayna dowladda Imaaraadka oo mar kasta na garab taagan waxayna garab taagnayda abaarihii waxayna garab taagnayda fatahaadihii ilniinada waxayna garab taagantaa fatahaadan guga oo runtii cabsi weyn laga qabo taasoo runtii aad iyo aad iyo aad loogu baahan yahay garab istaagooda waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa walaalkayna safiirka safiir axmed oo runtii mar kasta aan ka nasan ummadda Soomaaliyeed oo habeen iyo maalinna la xiriirayo oo shaqada nala wado oo dabcan kaliya inuu nala wado maahine isku dayo inaan wax allaale wixii la heli karo haddana sidii loo gaarsiin lahay nagala shaqeeyo oo ummadda ku hubsado in allaale intii la helo sidii loo gaarsiin lahay waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga mahadcelinaynaa garab istaagaas weyn ummadda Soomaaliyeed ma hilmaami doonto macaali safiir aad iyo aad u mahadsan tahay waafi waa application casri ah waa si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida sahal EFC balas jeb xawaaladda taaj bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo ku sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida kala soo deg Play Store ama App Store waafi isku xiraha qurba joogta iyo qaran joogta internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah